waxa maanta garoonka kubadda cagta ee xaafadda Masallaha ee caasimadda Hargeysa isugu soo baxay taageerayaasha xisbiga kulmiye iyaguna halkaasii kala hadlayeen masuuliyiinta xisbiga kulmiye xildhibaano iyo wasiirro sidoo kale waxa halkaasii lagaga dhawaaqay maayir ku xigeenka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa isla mar ahaantaasina halkaasii ka shaaciyay inuu ku biiray xisbiga talada dalka Soomaaliland haye kulmiye waxana hadalka iska daba qaatay masuuliyiinta xisbiga kulmiye oo ugu horeeyay gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye Jaamac Shabeel wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse xildhibaanka Jaandhi iyo maayirka caasimadda Hargeysa waxayna yiraahdeen imanka maanta anigu waxaan idin sheegayaa intii cirada aan yeelanayay intay soo joogayba Soomaaliland maanta xukuumadda kulmiye inta ay ina tartay waxa ugu yar garoonkan miyaa laga khudbadayn jiray deyrkan miyuu lahaa majaa sameeyey madaxweynuhu wuxuu gudbiyey soddon jeer ka badan intaan Cabdiraxmaan ehe u tagay guuri xeerkii caasimadda si aynu aqoonsi u helno xeerkii caasimadda ansixi xeerkii caasimadda cid ansixin weyne waayo waa Cabdiraxmaan ehe oo taagnaa golaha wakiilada maayna Cabdiraxmaan ehe oo taagnaa qabyaalad waxba ku dooran mayno waxaynu kala dooranaynaa reer kala dooran mayno ashkhaas baynu kala dooranaynaa waxaynu kala dooranaynaa muuse iyo haddii midkeen leeyahay iyo Cabdiraxmaan baynu kala dooranaynaa reer kala dooran mayno xisbiga wadani mowqif cad oo Soomaalilana lagama hayo kelmad adag oo ku yidhi xamar lagama hayo hoos buudhiga xamar marka laga hadlayo way isu sartanayaan xisbiga wadani iyo xamar miye muuse diixi cabdi iyo mataankiisa saynici oo muraadlaho maanta idin oo muraadlaho marta idin ahoo madashani ka raba cod miisaan lehe ma codaynaysaan cod ma siinaysaan kulmiye waa xisbigii keliya ahaa ee dabarka ka qaaday dhallinyarada hk-ga amba kuwa iga yaryarba ee u ogolaaday 22-jirin uu ka qayb galo doorashada golaha deegaanka waxaan maanta halkan ka sheegayaa inaanay beertii xorriyadda beertan ka weyni maanta saddex isha gudahood baanu taageerayaashayadii aan ugu yeernay waxriir koosaar wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.